Madaxweynaha dalka Keniya mudane Uhuru Kenyatta ayaa maanta aqalka madaxtooyada ee magaalada Nairobi ku marti qaaday wafdi ka socda Jamhuuriyadda Soomaaliland oo hoggaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixe Cabdi oo maalintii labaad ku sugan dalka Keniya. Kulankaasi oo ahaa mid laba geesood ah oo u dhaxeeyay madaxweynaha Keniya iyo madaxweynaha Soomaaliland oo ay weheliyeen wafdigii booqashada ku joogay dalka Keniya. Labada madaxweyne waxay ka wada hadleen qodobo dhowr ah oo badan danaha labada dal ee Keniya iyo Soomaaliland sidii loo xoojin lahaa. Waxaana la isla meel dhigay in labada wafdi ay isugu yimaadaan kulan labaad oo maalinta berriya qabsoomi doona si loo dhammaystiro qodobada labada madaxweyne ku wada hadleen maanta. Sida lagu sheegay war saxaafadeed lagu soo baahiyey beejka madaxtooyada Soomaaliland, Cabdisamad Jaamac Axmed Cabdisamad Geer, Eryal TV.